wuxiisagada cabitaan bu isagada animaan ogeyn inuu wax ku soo daraya in kale. Kadib marka cabitaanka aan cabay ba igu dambeysayba inaa miir dhaban ba igu dambeysaba. Kadib wuxuu keenay xaafadiisa, markuu xaafadiisay keenay wixiiga duubay filin aniga oo maaragtay aan hayn qof maaragtay ba halkii ah. Kadib hadhow markii ugu horeysay uu arooska kaasoo waday uu guriga ku geenay uu guriga rabo inuu ku keen ayuu cabitaan ku soo gaday waxba kugu daray haye laakiin guriga markaa soo galay samiir ma qabtay ha okay haye markaa kadib wuxuu iga duubay filim buu iga duubay goorta filimkii waxaan ku qaday iga duubay kadib maan ogeyn uu iga qariyay kadib ayaan kadib bayse wuxuu ugu dhahay moogtahay xiriirkeen ayaan adiga inuu maaragtay uusan dhammaan kara maxay tahay xiriirkaani adiga naga dhaxayn kara in yar waxaan halkaa istaag ninka markii cabitaanka cabtay wuxuu rabo uu kaa samaystay subaxdii waa soo kacday ma gurigiisa ka soo kacday okay maxaa samaystay waad baxday gurigii gabadhii saaxiibada a ku soo degootay ayaa aaday okay ninkii telefoonka kale bedelateen waa sheekaysateen waa isfahmi weyse markii dambe saasa u fahmay sheekada oo saa kale igaga sheekayse markaan ku yiraahday isfahmi weyney banaankaasa kala maraynaa bu igu yiraahday waxaan ka haya intaasoo fiiriyowyadiiba ii soo diray mise waa anigoo qaawan oo maaragtay waxaan ku yiraahday aan dharba inta badanaan dharqabinba haye kadibna wuxuu igu dhahay meel kasta adduunka baa soo dhigayaa sawiradan haye daisy waa ku salaamay darling soo dhawow haye haddii aad mn haddii aad xiriirkayga aad dabcadina goysid iska jir sawirada meel walba soo dhigayaa sawiradan waa soo dhigayaa meel walba haddii aad hii rikaato kugu haysaa xiriirka waa kugu qasbi haye hadaa xiriirkayga goysi xiriir ani adiga ah xiriirkayga dabcadina goysi iska jir sawirada meel walba soo dhigayaa okay haye maxaa samaysay markaa adigu kadib waxaan sameeyey sawiradii goortaan arkay waxba maan qaban karin waxaan ku yiraahday maxaa rabtaa dhowr jeer bu isku dayay inuu maaragtay baalkaysto kadibna boliis ba markii dambe boliis ba ah ila xiriiray haye booliiska ba hadda ka warsugaya okay gabdhaha soomaaliyeed ee ku daawanaya horta ninka intuu joogaa norway intuu ka degan yahay oslo magaciisa ma taqaanaa abshir baa ladhahaa norway uu degay sawirkiisa waa isoo dirtay waa arkay telefoonkiisa waa hayaa saaxib waxaan kuleeyahay saakina waan ku soo wacay waxaa igu tirahday maxay tirahday saaka markaan wacayna muxuu dhahay umadda u sheeg waakaas waxaa ka hadlaysiin ma ku fahmay anigi iyadoo qadka ku jirin anaa ku xiray wax dambe soo qor okay gabdhaha soomaaliyeed ee ku daawanaya maxaad ku oran lahayd oran lahaa nin iska jira nin walba aad baranaysaan intuusan dhibaato inay geysan iyo noloshiina wax ku saabsan iyusan maskaxda aynaan siina maskaxdiina u dhaawacmin haye waad mahadsan tahay abshir saaki baan ku soo wacay telefoonkaada waa haya ogaa waddan inaan joogna indhaha noo furan yahay oo suba inaad dhex fadhido waan ogahay adreskaaga haya dhibaato inay geysan iyo noloshiina wax ku saabsan iyusan maskaxda aynaan siina maskaxdiina u dhaawacmin haye waad mahadsan tahay abshir saaki baan ku soo wacay telefoonkaada waa haya ogaa waddan inaan joogna indhaha noo furan yahay oo suba inaad dhex fadhido waan ogahay adreskaaga haya wuxuu isogaday cabitaan bu isogaday animaan ogeyn inuu wax ku soo daraya in kale kadib marka cabitaanka aan cabay ba igu dambeysayba inaa miir dhaban ba igu dambeysaba kadib wuxuu keenay xaafadiisa markuu xaafadiisay keenay wuxuu iga duubay filin aniga oo maaragtay aan hayn qof maaragtay ba halkii ah kadib hadhow
markii ugu horeysay uu arooska kaasoo waday uu guriga ku geenay uu guriga rabay inuu ku keen ayuu cabitaan kuu soo gaday waxba kugu daray haye laakiin guriga markaa soo galay samiir ma qabtay waa ogaanaa guri gelayo inaan guriga gelayo ha okay haye markaa kadib wuxuu iga duubay filim buu iga duubay goorta filimkii waxaan ku qaaday iga duubay kadib maan ogeyn uu iga qariyay kadib ayaan kadib bayse wuxuu igu dhahay moogtahay xiriirkeen ayaan adiga inuu maaragtay uusan dhammaan kara maxay tahay xiriirkaan adiga naga dhaxayn kara in yar ninka markii cabitaanka cabtay wuxuu rabay uu kaa samaystay subaxdii waa soo kacday ma gurigiisa ka soo kacday okay maxaa samaystay waad baxday gurigii gabadhii saaxiibada aa ku soo degootay ayaa aaday okay ninkii telefoonka kala bedelateen waa sheekaysateen waa isfahmi weyse markii dambe saasaa u fahmay sheekada oo saa kale igaga sheekayse markaan ku yiraahday isfahmi weynay banaankaasaa kala maraynaa buu igu yiraahday waxaan ka haya intaasoo fiiriyowyadiiba ii soo diray mise waa anigoo qaawan oo maaragtay waxaan ku yiraahday aan dharba inta badanaa dhar qabinba haye kadibna wuxuu igu dhahay meel kasta adduunka baa soo dhigayaa sawiradan haye daisy waa ku salaamay daalin soo dhawow haye hadii aad hadii aad xiriirkayga aad bacdina goysid iska jir sawirada meel walba soo dhigayaa sawiradan waa soo dhigayaa meel walba hadii aad hii xiriirkaatu kugu haysaa xiriirka waa kugu qasbi haye hadaa xiriirkayga goysi xiriir ani adiga ah xiriirkayga bacdina goysid iska jir sawirada meel walba soo dhigayaa okay haye maxaa samaysay markaa adigu kadib waxaan sameeyey sawiradii goortaan arkay waxba maan qaban karin waxaan ku yiraahday maxaa rabtaa dhowr jeer buu isku dayay inuu maaragtay baalkaysto kadibna booliis ba akhri la xiriiray haye booliiska ba hadda ka warsugaya okay gabdhaha soomaaliyeed ee ku daawanaya horta ninka intuu joogaa norway intuu ka degan yahay Oslo. Magaciisa ma taqaanaa? Abshir. Abshir. Ha. Abshir baa lahaa Norway u degay sawirkiisa waa isoo dirtay waa arkay telefoonkiisa waa haya saaxib waxaan kuleeyahay saakina waan ku soo wacay waxaa igu tirahday maxaa ay tirahday saaka markaan wacayna muxuu dhahay umadda u sheeg waxaa ka hadlaysiin ma ku fahmay anigi iida qodka ku jirin anaa ku xiray dambe soo qor okay gabdhaha soomaaliyeed ee ku daawanaya maxaad ku oran lahayd waxaan ku oran lahaa nin iska jira nin walba aad baranaysaan intuusan dhibaato inay geysan iyo noloshiina wax ku saabsan iyusan maskaxda aynaan siina maskaxdiina u dhaawacmin haye waad mahadsan tahay abshir saaki baan ku soo wacay telefoonkaada waa haya ogaa waddan inaan joogno indhaha noo furan yahay oo suba inaa dhex fadhido waan ogahay.